وفدقي وهجاميني مدحون كحيان كسومان لان عبد الرحمن سيلعي يقدوميها حزب كلمية أهنا مشرحة تجدد مدحوينه موسى بيحي عبد ومالمه وجودا بيجي سفر شقة كتشو جي مقالة بورا ما حرون تقبل كأوضل يا عسومد لو جسم يدق مذا بكي دوينها كل دقن دق مذا بكي أي بلنقة ذي إن أي حزب كلمية عد كودا سين دونان سبتم برواقة بستان بدن بيها بدن أدت كذا نوت تبعته ذي هي تعب كبدن قريين إلى همان سوكان كاري أيسد وعن نقول سوريا هي رجبني مثلا هذه أتبان وما هذا غينا دك بدن بك سالة نوش شيء أنت أسوأ خير هذا لا هاي هرو مرن بيو بان تاي هرو مرن ترى واحد يكون بين السامر كهرة نبض يددال يا أقون يا إسمقل وأنا أنت السومال هذا بان تاي تلعبوا يوم على قاضي وحوال قبتي maalin walba qabyo way jiraysa inta dadka mustaqbalka la dadaal badan bay nuu gali sidii degmada khayraadkeeda looga faa'iideysan lahaa ee Soomaaliyadu dib uga faa'iideysan lahayd Soomaaliyadu dib gaaraysa haday biyo tahay haday khudaar tahay haday macdan tahay haday xoolo tahay nina korkiisa biyo kama dhowro wixii horumara ee banki loo qabanayo iyo degmada kale Soomaaliland guud ahaanba waxba ka akhriyay dalkeena inagoo dhamaanteen gacmaha sheesana maanta anay halka waxa noo odayntii socotay madaxweynaha ku xigeenka waad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa soo dhawaynta iyo sooriyada iyo dadaalka dad iyo maartay rag iyo dumar iyo arruu iyo rolaba aad dadaalaysaan inaan soo dhawaysaan aad baan ka mahadnaqaynaa sidoo kalena xisbiga kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay degmada Dila run ahaantii aad iyo aad baan muxuu ahaa Dila iyo maayirkeeda iyo maamulkeeda iyo odayaasheeda iyo musheekhdeedaba waxaan aad iyo salaadiinteedaba waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida muxuu ahaa quruxdu badan ee mudakarnimada ee ay ugu diyaar garoobeen muxuu ahaa wafdiga ku soo beegan ee gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka oo isna ah murashaxa madaxweyne ku xigeenka isla markaana ah olole lama gaarin waxaan muxuu ahaa furnay xafiisyada oo keliya marka ololahana way soo socotaa maalinteeda ha la gaadho reedila haweenku iyaga qalabaystay dhalinyartu iyaga qalabaystay kana annaga qalabaynay marka wax meel noogay miday ma jirto annaga xafiisyada furanay annaga qalabaysanay dadka reer dilaad waxay diyaar u yihiin inay xisbiga u hoggaansamaan imika waxaan ku gudoonsiinaynaa dhalinyarada isboortiga oo ka kooban ee degmada Dila oo ka kooban 7 tiim maanta halkan waxaan ugu hayaa waan ku gudoonsiinayaa 3 tiim dharkoodii iyo kubadahoogii inta kalena waan u keenayaa insha Allah taala waan u keenayna aqaliga wanaagsanina wuxuu ku jiraa jirka wanaagsan isboortigu waa muhiim oo ciyaaraha dhalinyartu way ku dhismaan marka waxaan u rajaynaynaa inay ka soo baxaan tiimam adag oo la ciyaara dhigooda oo muxuu aha Soomaaliland oo dhan muxuu aha ay soo wada maran iyo gobolada Soomaaliland intiin garmaashaan noo keenteen inta ayeen ka badanno iniga niga sugnaa waxaan u baahanahay garoon kana la dayactiro aad iyo aad wad maadsantii maxamed xuseen jaamac star tv magaalada Hargeysa.